waa dhawahay adiga iyo shaqaalaha goobjoog iyo dhammaan internet dhegaysanaysa ama internet daawanaysana waa wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay Doctor Maxamuud, bal ka wara isbeddelka cusub ee dalka ka dhacay iyo weliba tallaabooyinka ugu horreeya loo baahan yahay in madaxweynaha cusub uu qaado. Ugu horreyn horta waa ilaahay mahadi. Runtii isbeddelkii ummadda Soomaaliyeed ay muddo maaragtay rajaynaysay, ayna dadaalka badan iyo dhibaatada badan ay u soo martay, in Ilaahay ka aqbalay oo hadda haddee maamul iyo isbeddel cusub dhinac kastaba, ama ha ahaato golaha shacbiga, ama ha ahaato maaragtay madaxtooyada intaba, inay maaragtay ay dhammaatay. Shantii sano oo lasoo dhaafay, runtii dalku wuxuu ka leexday dariiqii maaragtay ahayd dibudhiska iyo nabadaynta iyo ku dhaqanka sharciga iyo dowladnimada, isla xisaabtanka, ilaalinta xuquuqda mataqaanaa muwaadiniinta. Waxaa aad iyo aad batay musuqmaasuqa, ku takrifalka awoodda dowladda, iyo maaragtay haddee dhismaha xukun kaligitalisna oo ku dhisan waxa la yidhaahdo laablakaca dadweynaha, bobolismo wax la yidhaahdo, adigu laleeyahay dadka waxay jecel yihiin madaxda. Waxaasoo dhan haddee waxaa lasoo maray shantii sano, ilaahayna hadduu maaragtay isbeddel nabada uu ka dhashay dalka, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Ilaahay fursaddaas wanaagsan ee dalka u dhalatay. Waayahay marka hadda rajar noocee ayuu dalku u baahan yahay madaxweyne inuu soo xusho? Tallaabooyinka ugu horreeya dhanka amnigana sidee la rabaa in loo qaado? Horta runtii sida hadda dowlad kastaba marka la dhisaayo, madaxweynaha mas-uuliyaddiisa koowaad ugu horreysa waxa weeye inuu soo xulo dalka ra-iisul wasaare. Mas-uuliyaddaasna waxaa loo siiyey isaga inuu qofku soo xulaayo. Horta marka u horreysa, qof adigu tilmaamihii dastuurka uu tilmaamayo uu leeyahay, ama ha ahaato xag aqoonta, xagga da'da, xagga waayo aragnimada dowladnimo inuu leeyahay, isla markaasna haddee qof lasoo baaray oo maaragtay aqoontiisa, akhlaaqdiisa, taariikh nololeedkiisa, dadla dhaqankiisa, hufnaantiisa la yaaro, iyo inuu yahay qof runtii akhriyay dastuurka, waajibaadka dastuurka yaqaana, marxaladda dowladda iyo halka aan marayno oo ah marxalad dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo nabadgelyada, aqoon iyo xogaalnimo buuxda u haya dalka maaragtay la socda waxa ka socda iyo adduunka wala tacaamulkiisa. Marka taariikhda ummadda Soomaaliyeed aqoon fiican u leh dad intaasoo dhan, mas-uuliyaddaasoo dhanna waxay saaran tahay madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu soo xulana, weliba mas-uuliyadda haddana waxay sii saaran tahay golaha shacbiga inuu qofkaasu hubiyo, kabacdina haddee qofkaasu hadduu intaas ku sifoobo in la siiyo kalsoonidii mataqaanaa hogaaminta ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan hore ayuu usoo hogaamiyey, waqtigiisa ugu badanna waxaa hareeyey isqabsi asaga iyo ra-iisul wasaaraha oo dhowr ra-iisul wasaarana uu riday. Bal muxuu ka baran karaa cashiradaas noocaasi hore u soo maray? Horta waxaad malaynaysaa hadda dooda ka taagan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isqabsigoodu, in aan isleeyahay fikir saxa lagama bixiyo inta badan. Isqabsigu waa laba nooc. Horta waa waajib haddii qofka la magacaabay oo sida hadda aan soo sheegay loo malaynayay, laakiin markuu shaqada galay ay soo baxdo daldaloolo ama gala waxyaabo khilaafsan maamulkii mas-uuliyaddiisa, waajib waxa weeye xilka in laga qaado. Marka marna horta in la yiraahdo ra-iisul wasaaruhu afar sano fadhinayaa ma ahan, meelay ku qoran tahayna ma jiro, nidaam dowladeedna ma ahan, waa in ay jirtaa in laga qaadayo, lana sii ogyahay in laga qaadayo xataa lix biloodba ha ahaato, hal sana ha ahaatee, haddii ra-iisul wasaaruhu xilkiisa uu sidii sharciga iyo dastuurku waafaqsaneed u gudan waayey, in xilka laga qaadayo. Laakiin midda kale oo xaaraanta waxa weeye haddana in markastaba muxuu ahay wax ka baxsan dastuurka awoodihiisa iyo nidaamka dowladnimo ee dastuurka ku qoran, in haddana markaas iyo dana kale oo siyaasadeed, in dowladda iyo ra-iisul wasaaruhu looga qaado xilka, ama dowladda iyadana waxay khilaafsan tahay,
nidaamka dowliga iyo dastuurka khilaafsan tahay marka ma isla marka maarka waa in lisu miisaama labada arrimood ayaa goynaya in laga qaado ra-iisul wasaaraha iyo in madaxweynuhu isqabsadaan iyo midna ma ahan haddii la ogaado waa in baarlamaanka la geeyaa sababaha loogu qaadayo xilka la sheegaa markaas kabacdina baarlamaanka cod u qaado kabacdina xilka laga qaado marka arrintaas waa inay caddahay oo ah inuusan ra-iisul wasaaraha xaq u yeelan inuusan afar sano iska joogi karo meesha laba sano joogi karo hal sano uu joogi karo wuxuu ku joogi karaa keliya hadduu gudanayo xilkiisa si waafaqsan dastuurka iyo sharciga isla markaasna aanuusan ka baxsanayn howlihii loogu diray uusan ku xadgudbeyn shaqo aan madaxweynaha mar ugu dambeyn uusan saxiixinna waddanka kama socon karto marka si taas u suurogashana markastaba waa inay jirtaa wada shaqayn joogtaa iyo wada tashi joogtaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay ka dhexaysaa waayo madaxweynuhu waa ilaaliyaha midnimada qaranka nabadgelyada dastuurka iyo sharciga weyn marka wax walba waa inuu hore u og yahay la socdaa maamulkana ilaaliyaa waxaan ognahay in ciidamadii dowladdii hore ay siyaasadda ku milmeen oo laysku adeegsan jiro dhibaato xooggan ay ka jirta dowladda maxaa looga baahan yahay arrimaha ciidanka in ay hufnaan iyo ciidankii ay kala dambeyntooda soo noqoto horta runtii waxa weeye laba arrimoodaan rabay inaan halkan ka sheego guud ahaan sidaa la socoto golihii wadatashiga qaranka loo xil saaray doorashada labadii kun iyo kow ilaatankii markii ugu horreysa go-aanka ay soo saareen arrimaha ku saabsanaa doorashada waxaa ku lifaaqnaay barnaamijka dowladda la dooran doono laga rabo inay hirgeliso waxaa ku qornaay toddoba qodobaa ku qorneed laakiinse hal qodob ayaa wuxuu kulminayay lix qodob kulminayay iyo hal qodob oo maaragtay gaar ahay qodobadaas waxay ahaayeen dhammaystirka dastuurka ugu horreeyey qadiyadda waxaa ku jirtay ku qornaay maaragtay somalilan dib u heshiisiinta bulshada soomaaliyeed waxa weeye hanaanka ciidamada iyo sida loo howlgelinayo waxaasoo dhan waxay hoos imaanayeen halka qodob oo ah dhammaystirka dastuurka waxa keliya adigu gaar u taagnaay wuxuu ahaa arrinta ku saabsan deen cafinta iyaduna laftigeeda waa wax arrin maamul weeye mataqaanaa iyo deeqaha iyo arrimaheeda marka waa wax arrin maamula laakiin toddobada qodob oo ku qorneed lixda waxaa madax u ah ayna ku soo wada uruurayaan dhammaystirka dastuurka marka ciidamadan annaga waxay ahaayeen fowday ahaayeen ma ahayn ciidamo dowlada saddexda ciidanba waxay u baahan yihiin dib u habeyn qoto dheer in lagu sameeyo dib loogu noqdo ciidamada xagga oo nabad sugidda kuwa booliiska iyo kuwa militariga iyo kuwa asluubtaba runtii waa arrin aad iyo aad u culus waana in arrin u baahan deg deg gaar ahaan anigu waxaan qabaa waxa weeye ciidamada nabad sugiddo in sidoodaba la baabi'iyo oo haddeertaan dib loo dhiso muxuu ahay oo ciidan hadda kabacdi la abuurayo inay noqdaan ciidamada dowladda iyo ciidamadan waa inay ama booliis noqdaan ama ciidamada ay noqdaan muxuu ahay military waxaase aad iyo aad arrin u baahan in dowladdu laga fiirsada ay tahay ciidamada shanta kuna ee lagu soo tababaray eritreya arrintaasna waxay u baahan tahay runtii mudnaan gaara iyo taxadar iyo baaritaan iyo go-aan ka qaadasho deg dega in arrintaas laga gaaro inta muddada la dhisaayo dhismaha lagu jiro dowladda yahay waxaan ognahay dhowaan in taliyaha ee nabad sugid iyo sidoonka qaranka soomaaliya loo magacaabay ex xildhibaane imaha salaad bal ka waran magacaabistaasi xubinnimadiisana ka waran maadaama golaha shacabku ka mid ahaa waxaan qabaa sida ayla tahay haddee sharciga dastuurka la dhowrayaa dastuurkaana la raaci doonaa runtii waxa weeye maadaama shantii sano ummadda soomaaliyeed la baray in aan dastuurku muxuu ahay wax la dhowro uusan ahayn lagu tuntay waxyaabo badan oo iskor saaran ay jiraan si loo kala guro oo dhaqankaas loo bedelo waxaan isleeyahay inay qaadanayso bilo iyo adigu sanad marka
runtii waxa weeye kulba madaxweynaha hadda cusub wuxuu ballan qaaday inuu dhowrayo nidaamka la raacayo dastuurka. Marka waxaan rajaynayaa waxa weeye in arrimahaasu si maaragtay degdega loo xaliyo, waayo haddaba nin xildhibaana ayaa madax ka ahay nabadsugidda muddahayo xilkaas, taasuna waxay ahayd mid sharciga dastuurka waafaqsan. Tanna waxaan isleeyahay waxa weeye in loo baahan yahay in la waafajiyo dastuurka loo baahan yahay ayay u baahnaanaysaa. Sida kale bal ka waran, maxaa tallaabo oo madaxweynaha cusub looga baahan yahay in uu qaado boqolka maalinee ugu horeyso? Horta Soomaaliya hadda sidaad la socoto nidaamka ay ku dhisan tahay, dowladaha laga soo amaahday boqolka maalmood iyo loogu talagalay, annaga waa ka duwan tahay nidaamkeenna. Waayo waqtiga madaxweynaha la doorto iyo waqtiga maarata uu xilka la wareegayo muddo uma dhaxayso, wadatashigu waxa weeye waa dheer yahay. Ugu yaraan si loo dhiso muxuu ahay ra-iisul wasaare marka hore loo magacaabo, ra-iisul wasaaruhu uu dowlad u dhiso ayaaba waxay qaadanaysaa ugu yaraan 80 maalmood. Marka nidaamkaas horta boqolka maalmooda waxa weeye muxuu ahay waa wax adigu hadda tusaale iska dadku ay qaataan. Laakiin waxyaabaha muhiimka waxay tahay waxa weeye saddex waji inuu markaas madaxweynuhu u fakero. Horta maamulka iyo arrimaha halista ku ah dowladnimada in indhaha lagu hayo oo wax laga qabto si aysan u faafin xagga nabadgelyada, ilaalinteeda wixii hadda jira, in arrimo argagixisada xaggeeda aysan dhicinin, miisaaniyadda in maamulkeeda la ilaaliyo iyo hantida dalka maamulkeeda la ilaaliyo inta maaragtay muxuu ahay dowladdu ay ka howlgelayso, muxuu ahay in laga shaqeeyo xiriirada caalamiga oo wixii dhaqaale la heli jir lagu dadaalo si aan looga guuro. Laakiin hawsha ugu weyn waxa weeye ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu inuu magacaabo ra-iisul wasaare, markaas ka bacdina ra-iisul wasaaruhu muddu leeyahay uu ku magacaabayo golaha wasiirada, golaha wasiirada la magacaabana waxaa la geynayaa baarlamaanka. Muddadaas markii baarlamaanku ansixiyo ayaa dowladdu barnaamijka ay baarlamaanka geyso ayaa fulintiisa laga rabaa. Marka intaasaa waxay qaadan doontaaba boqol maalmood ku dhowaada. Laakiin hadda waa in dhinac laga ilaaliyaa howlaha socda ee dowladdu inaysan dhibaatooyin ay kasan ka dhalan. Wixii hore oo iyo khaladaadkii iyo musumaasuq iyo fowdadii jirtay aysan sii soconin. Ciidamada indhaha lagu hayo habeen iyo maalin howlaha waxna laga bedelo, lana siiyo awaamir cad in dhaqankoodii hore ay wax ka bedelaan, magaaladana iyo mataqaanaa xamaasadda iyo sida wax loo maamulayo la ilaaliyo. Marka maadaama isbeddel hadduu yimaadana badiba waxyaabo badan baa ka hoos dhasha. Waxaa intaas kasii daran waxyaabihii laga dhaxlay doorashadii dhacday 5 sano lasoo dhaafay ee ugu dambeysay tii baarlamaanka inay ka dhasheen dhibaatooyin badan, eed sheegasho iyo gocashooyin badan ay ka dhasheen, arrimahaasna inay ka abuuri karaan khalkhal siyaasadeed dalka. Waayo waxaa jira ama dad wax tirsanaya iyo dad laga tirsanayo. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin indhaha in lagu hayo, iyadoo dhinaca kalena lagu howl jiro dhismaha dowladdii iyo sidii loo howlgelin lahay dowlad cusub oo dalka hanata, kana leexisa dariiqii hore, dariiq cusubna ku furta. Markaas waa soo gabagabeynaynaa su-aasha ugu dambeyso. Waxaan u jeednaa in xilalka la wada magacaabayo iyadoo ra-iisul wasaarihii weli uu maqan yahay, maxaa loo dadajinayaa isleedahay xilalka waaweyn? Soo ma loo baahnay ra-iisul wasaaraha in la magacaabo asan laga talageliyo? Runtii waa sax weeye. Waxa weeye badiba dowladdu hadday timaado waa inay marka hore horta ay xilwareejintii ay qaadato ay daristo waxa ka runa iyo waxa ka beena xaaladda dalka, ay adigu ay dib qiimeyn rasmi ah oo wadajira lagu sameeyo, dadkii ka fakeri lahay loo abuuro, muxuu ahay qorshe loo sameeyo sidii laga yeeli lahay. Mushkiladda waxaan isleeyahay dalka ku dhacdaa waxay tahay dalka fowdu ku jiray mataqaanaa muddo gaaraysa 3 sano. Sidaas darteed dadkii mas-uuliyadda xataa oo shaqa maalmeedkii ama ilaalintii xataa nidaamkii dowliga ahay sii wadi lahay ayaa meeshii oo dhan ka baxay, ama aan lagu aamini karin dadkii joogay oo u baahday in isbeddel degdega la sameeyo si dhiigbaxa ku dhacaya dalka loo joojiyo. Arrimahaasna waxaad u malaynaysaa inay abuurayaan xoogaa mataqaanaa
وحيابا مدنانت أما فعنا لهاي إن إيسان كوكو سيمينين وقتية آتربتي سي متغانا ديك بحث لو جو جيو مركا وحان سليها يا هاي وحرجينا يا إن لسكو وضو مغا عابدة رئيس وزارها إيو هولاها دك دكا أو أباهن إن لسي حجية مثلا تسالاهان أرمها أبارها كسابسان وكلا وحاوية مدى لغو ده هدلاي دالك إن أبارحون كسو فود لها هاي dibaatooyin badan ay jiraan qaybo kamida adduunkiina uu u baahan yahay dad uu la tacaamulo oo howlahaas dhinacooda wax ka qabta ee xagga dawladda Soomaaliyeed marka sidaas darteed waxa loo baahan yahay waxa weeye qof xilkaas la wadi kara beesha caalamka iyo deeqbixiyasha oo diyaar u ah inay gurmad iyo wax la soo gaaraan dalka isla markaasna ummada Soomaaliyeed haday ka qayb qaadanayso arrimaha taakuleynta abaaraha إنه أيقونا هلان ميل أي قف إلا سو حريري كران أو لشاقين كرايان ما داما إسبدال كوكينا أيو إن داد كيو هوري شاقادي أول بلسلوغي و إسبدال كاكيني إنه لغو سيها لين كرين مركاز